السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وقتك انا دلنا هدليه ساعده انا دلنا هدليه waxa weeyaan todobadi iyo shan fiidnimo galabnimo ama fiidnimo waxaan joogaa Lyon magaaladii aan deganaan jiray. waxaan daawaday imika shan minis ka hor nin isku sheegaya madaxweyne waad garan doontaan afkaygan kala xishanay xataa inaan soo mariyo oo Somaliland yidhi maxay ahayday Somaliland dekedii maxay ahayday saxeexday annagu warkama hayno maxay ahayday dowladda Somaliland maamulka Somaliland baa buuxiya warkama hayno maxay ahayday. waxaanan ku faraxsan inay doorasho qabsanayaan, doorashada si nabad ah u qabsan, sidii isaga laga qaadanayo amar laga qaadanayo uu isagu yahay ka notaliya. waxaan leeyahay waan u khajilay ninkaas, ninkaa waa garanaysaan markaad aragtaan waa nin had iyo jeer iska qoslaya oo marxalad waloo taagan basi dadkiisii ay balanbalayaan ay beehuufayaan qoslaya oo ay u taliso maxay haydayaan dad aynaan garanayno aan anugu afkayga soo marin karin. waxaan ku leeyahay Somaliland way tashatay rag, inta ilaahay ka sokaysa rag baa u taliya calan laa ilaaha illallah muxamedu rasuulullah calan laa ilaaha illallah ku qoran tahay muxamedu rasuulullah ay ku qoran tahay ayaa dusha u suran. waa dad iyagu isku tasharay, waa dad dantooda gartay. dekeda berbered sheegaysaana waxa ay u tahay deked ummadda Soomaaliland adiga kuma aha. wixii ka soo baxana iyaga iskale, rag baa saxeexday, rag baa u tashaday dalkoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodiiba u tashaday. dekedana markii madaxweynahoodu soo saxeexay shicibkiisii baa ogolaaday. markaa waxaan ku leeyahay xasan sheekho, ha ku daalin Soomaaliland, dalkaaga u turo. dadka iyagu had iyo jeer afka way kala xishoodaan inay erey xun ka soo baxo afkooda oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool wixii aanu soo marnay anagu annaga garanayna adigu garan maysid. adigu halkaad ku noolayd iyo meeshaan aad ku dhalatay garan ba maayaan. maxaad ahaan jirtay horta bal adigiisa sax xaggeed ka timi, halkeed ku noolaan jirtay? malaa xamarba kumaad dhalan, waayo haddii aad xamar ku dhalatay dee ummadda ku noolbad ka nexelahay oo aad maxay ahayday oran lahayd war ummaddan maxay ahayday ha laga daayay dhibaatada iyo tacadiga saaran ha laga daayay ayaad oran lahayd oo dadkiinaad ka nexelahay oo dhulkaad ka nexelahayd aad kadba mid ka iibinaysaan, aad kuwii laga xarigoon jiray aad ka iibinaysaan ayaad ka nexelahay. idinkaa ba ilaahdii meel walba taallaa, ilaahay ha idin ururi, ilaahay ha idin ururi, ilaahay ha idin ururi. annagana ilaahay inta noo madaxa madaxweynaha iyaga oo ka tegay siyaad barre corruptionkiisi afweyne alla naartaa ku fogeeye. ninkii ummadda Soomaaliland dhameeyey ee wixii aanu intaasoo boqol oo sano soo dhisanaynay naga baabiiyey, eenu siyo eber ka soo bilownay, ninkii gobollada dhexe dhameeyey, ninkii cuqaashii laayay, allowma naxariistaan kuwa intay soo dhigaan facebook ila ilaahay aa u naxariisto inaana joogin dalkaba. waxaan ku garanayaa markaad calisama tartida allah u naxariisto wuxuu sameeyeyba garan maysidba horyaha. waxaan ku oran lahaa adigu is aas inta adoo nool is aas, because ummadaadiiba baylahsan oo baaba'san. markaa waxaad doonaysaa inaad lugta ku xidhato Soomaaliland, oo tagtay Soomaaliland ilaahay baa ilaalinaya. waa dad iyagu calool xaadhan wanaagsan isjecel, haddii wax qalad yimaadaan carabiya labadsadaan baa isida qaladkooda wanaag ku dhamaystaa oo edarkiisin shalay toole ku taamila qaata. markii madaxweynaha iyagu yidhi waa la kala qaadaya doorashooyinka, waxa weeyaan dadka iyagu waa kii soo baxay, waa kii wasiiradeedu yidhaahdeen mushtarigeegaa bixinaya haddii doorasho aanu waxaanu ku galo kale weyn. waa run gambada tamaandhada lagu iibiyo ayaanu bixinaynaa, dahabkayagaa nu iibinaynaa si doorashadeeda u dhacdo. anna haybsan annagu kugu tiirtoosamayno, waayo waxa ummadaadu ku sugan tahay waanu soo marray balaf balanbal iyo bayhoof iyo qaxooti iyo darxumo iyo xanuun inta waanu soo marray, oon cidina noo soo gurman ilaahay mooyaane. haddana waanu kasoo baxnay, waayo waxaanu kaga soo baxnay dee calooshayda wanaagsan. markaa waxaan ku leeyahay xasan sheekho,
كدال مدح دينا وحن ليه هبو اتشوابين الكاس أنا اتشوابي هاي دي كغفل أنو عاسو كالي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومال لان هن ولاته سومال لان هن ولاته سومال لان هن ولاته إله سومال لان نقد دقيبا نقوم مهدنا باي باي أدو مهدسنتي إن عالن كيجين وكا مروالبا الكاسو تاقيها كاسا ديدي كاسا دحكي شيء كرتا حسن شيخو أضنان كرتا أنا وكاليا يا كاو متلسيت وعرال لها أنا أنا كنت ألين لها وقال شيء روح لأنكو تلي عالن كسوما ماليا عالن ليك خبا ومدلي لاي عقال لقود لي اسك اسكد الشيء اسكد بداع هذا دون سنة نلوها أكسب سوى نغطا يعقوب حاضر أنا ساعة Vive la Somaliland. Somaliland, on a la tabia, on a la tabia. Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh.